بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. وأنا دي سلامي شعبك الصوماليات من البوات جوكتان يقور والبيديت هاي يسوى البوات نومة غلي سامبا هل كان يوريدي وكل مس وحينو كان دي دونا دي الله هو دي لإدمو لبا قضب قضب أه أفري تونكي أكتوبر وحي كان عاي مقالة مقدشة ولبا أقزو بي وأن كتحسين إنه علينا هيدات في كل إنت الله ونحرجته وكو وحنا كلو كان دونا مقدشو يو سياسة دا كجكته وحنا كلو كان دونا جروي دور كعقرب وكان دونا هدي الله ودلا يدمو سو ده هذا من البوا جكتاني يقرب والبيدي تاي سو البوا نوم قلي سامبا أبي أدب نمان دي سلام يا صحتي ده قالي جاه وحنا كوبلا بدونا كو جروي أو نقطي بيسكب اللعب من نقطة مل بلعده وأنتي ليذا تيبا سقطت مت هذا هو سلام أورك روا معارض معها وعلى شو الشقي استيال عاد قات تيالها أو وينجر جروب لي هذا سيد جروب كي روش ككسر يسنايو كله على شو الشقي استياشة عدنا عنو مقنين يا وكي شيء يا يري معارض بدنوتهم محزبية كجران مأوري كجران كمجران ونكا إن الديانة أم بالله كسرك هيستيموية لكن أنت كلو ماشة جوكتها mid urur ku jira ma jiro ina diyaarana asagu nacay u qaba dani bu halka u galay laakiin lama oran karo waa urur ama lama oran karo waa xisbi ama lama oran karo waa siyaasiin waa calaamad uu shaqeystayaal raba inay Puntland xoog ku qaataan waadna ogaan doontaan anagu biyo ma nihin ma gureyno hadii aan garo wa laga sifeyn kooxda hadda joogta waxa dhici doonta xilligi Cabdullaahi Yuusuf dagaalkii Saliid lagu qaaday hadaan saal looga sifeyn waye haraagii saliid baa jooga garowe waa xaqiiq daba haraagii saliid baa jooga ee rag kursiyadooda ku ilaashanaya jooga inta maanta shirkad jaraa'id qabatay nin iyo laba mooyee inta kala dani bay la shaqeynayeen haduu dani tuug ahaana ayaguna waa tuug Puntland shalay badbaado uma baahnayn laakiin maanta ay badbaado rabtaa aqligeena lagu ciyaaraya shalay markaad wasiirka ka ahayd maxaad u oran weyday Puntland badbaadi rabtaa today I'd love the badir ta why wa interest political wax liyado qofka inuu siyaasadda ka beec mushtaro ayay dantiisa ku jirta laakiin ma aha dan uu shacabka reer Puntland u haya ma aha ragii meesha ka hadlay ee garow joogay ee aranjan iyo hadii la ku rooyay weyla ka ciyaab lahaa ina diyaano iyo ina diyaano san waa ari la iska wato way waa ari ari wax ma dhaama ina diyaano waa iyo dadba ku awr kacsanaya oo dantoodii ku wata asagu nacayb uu dani u qabo ay waxaan u sameynayaa laakiin isnaatin wuxuu yahay ma jibdo siyaasad ahaan buu u dhintay isma oga laakiin ma garanaysaa siyaasad ahaan buu u dhintay jabiye ninka liyado waa qabiir waa urur buu leeyahay xisbi buu leeyahay xisbigiisu ku jiraa laakiin ina diyaano ma yaqaano meel uu socdo iyo meel uu ka yimid midna that's why aan u leeyahay waa baadi lax baadi waa ina diyaano waa xaqiiq waayo dabin baa looga booday qofan meel baheysan oo urur aan lahayn oo xisbi aan lahayn meel u socday meel u keenay midna aan aqoon marka adigu raacdo waa ku badilmaysaa xisbi buu lahaa midayn la yiraahdo taageero badan buu lahaa taageeradiisa haddii hoos bay u dhacday laabi waxa la ogaaday inuu wax boobu rabaa that's why magarisa waa laga shakiyay shakigu maxaa keenay marka shakigu waxa keenay adigoo xisbi leh ama urur leh oo dadku ay ku heelan yihiin markii aad raacdo qofan meel baheysan ba زيرو وقف عن سياسة أقول جبيه واكر هذا جبيه قرب ليه ما يقول قرب جوكتا سيقال قرب لسن إن الديانة كلية الله صعبة انت كلا عاوي وين جوغان مرحبان داد كان ميلا ما يستان داد كان وادد قريوطا ربا إنا يدقال لمان إن الديانة ميو ربا إنا يدقال لمان مركا كوا بدانو عثمان محمودة با وحي يقول إذينا يوحي ليهم إن الديانة وحكا الشيغاية وحكا الشيغينا إن الديانة وليبا أسيقي هو يديسا وحكا الشيغينا dastu oo qalbiga ah ina diyaano cid la talisana wuu waayay cid wax u sheegtana wuu waayay anagu talada intaan ka siinayna inta haddii adigu taladaadi la aamustay anagu teena public bay taala waa xaqiiq la dabta inaanu been sheegna ma aha inaanu wax u qarinna ma aha anagu ina diyaana halkaan talada ka siinayna gaari socda looga booday gaari bila break ah baa looga booday laakiin asagu iska saaran yahay waa ari saaran wuu magaraysa
aan dan u hayn dadka reer Puntland la dan u mahayo beesha uu ka soo jeedo Ismaan Maxamuud dan u mahayo waay nin baahdiraba Ismaan Maxamuud dan u mahayo ayagu inay noolaadaan mooye nin baahdira inuu asagu noolaado mooye adigu koob shaaku ma ogala Ismaan Maxamuud ka kala ah waxaan arkay rag badan oo baahdiro difaacaya ina diyaano hadda dad adigu baahdirnimo ku difaacaysid adigu ku jirtaa waa ninkii Maxamed Amin Haaji Qeyr oo booska la geeyo agaashimo laga dhigay waa ninkii qoryaha gurtay Ismaan Maxamuud wuxuu ogol yahay nin baahdira Ismaan Maxamuud ka kale koob shaah inay u cabo muu ogol yahay uma ogola waxa xaqiiqdu waa taas weey markii inuu ruuta ka gabanno macal boqor burhaan ku dar boqor burhaan ila diyaano dhamaan waa tiim wada socda oo ayagu meesha kursiga ku ilaashanaya laakiin Ismaan Maxamuud dalay u hayaan ma jirto laakiin ayagu baahdira ayaa meesha ku ilaashanaya dantooda laakiin in kale Ismaan Maxamuud inuu koob shaah cabana ma rabaan waxdana ma uma hayaan waxaan arkay caaqilkii Axmed Baydhabo waxaan arkay na soo qaatay aad baan ugu mahadcelinayaa Axmed Baydhabo waana salaamayaa wa saaxiibkay laakiin waxaan u sheegayaa nin walba oo baahdira nin Ismaan Maxamuud oo kale inuu koob shaah cabo uma ogola taas waa inay baahdir ogaataa macal boqor burhaan baa kula socda arrinkaas maaha anigu waxaan oranayaa macal boqorka kula socda marka walaalayaal dadku inay kala xishoodaan baa fiican magaraysa dadku inay kala xishoodaan baa fiican xayaduna way fiican tahay nimankan baahdir liyaada ma xishoodaan marka hadii aad rabtaan inaan idinku idin shaqeyno not impossible idin ma shaqeyn karno anagu danta Puntland aan ka shaqeynaynaa danta baahdir kama shaqeynayno nimankaasna saasaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin dhaliisha ay loo soo jeediyeen anaguna dhaliisha meesha taalaan jeedinaynaa hadii ayagu baahdir ay rabaan anaguna durbaan u turno de uma tubayna durbaan cidii durbaan u tubaysa ha doonato waa taas waxa meesha la isku hayo waa laba nin Ismaan Maxamuud ay ishaaya ninna ma geeyaa leeyahay kursiga waa baahdul baahante ninna waa geeyaa waa baahdir anagu marka labadaba waa u dhaxayaan oo ina diyaana waliba ay xiga ma garanaysa anagu baahdir roblanahay laakiin dulanka iyo baadilka ma fiicna dulanku ilaahay baa naftiisa ka xaribay ilaahay rabbil caalamiin ka baa naftiisa dulanka xaribay haddii marka boqor burhaanna uu dulan wado nimankii baahdirna ay dulan wadaan dee dulanku anagu garab kuma siin karno aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel walba aad joogtaan runtii waxa hadda garowga ka socda ma aha wax la oran karo haddii lay ku roon yahay waa mucaarad lama oran karo mucaarad anigu waxa uma aqaano mucaarad waxaan u aqaanaa qof urur ku jira ama xisbi ku jira laakiin nin qof qori la ordaaya qof qori la ordaaya mucaaradna ma aha waa ku salaamay Luujo Cali aad baan ku salaamay soo dhowow Luujo iyo dhammaan asxaabta kale ku jira aad baan idiin salaamay nin qori wata mucaarad ma aha waa nimankii garowe iyo dangoroyo iyo xasbahalle ka diiday bay godob jiraan bay ahayd ha godob jiraan bay ahayd godob jiraan ka diiday inay doorasho ka dhacdo asagii baa rabay inuu madaxweyne noqdo asaguna wuxuu ku leeyahay anigu dimuqraadiyad baan ka shaqeynayaa okay dimuqraadiyadda adigu aad ka shaqeynayso ninka Ciise Maxamuud uu wado oo tan dani diiday tiisana uu wado yey marka maraysaa waa waxyaabaha la isqabadsiin waayo bal adigu isqabadsii inaad dhahdo doorashada hadda taalle dimuqraadiyadda ma rabo laakiin taan anigu soo wado waa xalaal tan danina waa xaraam marka Puntland waxay ka dhimatay waxgaradka aqoonyahan siyaasiyiin bay ka dhimatay intii ugu liidatay baa afka hore soo istaagtay waa wada criminal waa dambiilayaal ma garanaysaa dhammaantooda inta safka hore taagan waa dambiilayaal nin aan dambi gelin kuma jiro haddana saasay tahay waxaa la doonayaa in dadka la boobo Faadima Xabiib soo dhowow soo dhowow aad baan kuu salaamay in dadka la boobo ayaa la doonayaa ee anigu mucaarad meeshaas kuma arko mucaarad Puntland wax liyaadana ma arko kooxdii wajiyo xun baan arkaa iyo horor nooc horor ah oo rabo dadku inay boobaan laakiin anigu wax liyaado Faadima Xabiib waa ku salaamay soo dhowow aad baan kuu salaamay wax liyaado Puntland iyo mucaarad midna ima muuqdan waxaa ii muuqda koox rabta inay wax boobto ayadu ay danaysato dhowr iyo tobankaas nin saakay soo istaagay dhowr iyo tobanka ninba waxay doonayaan inay wax boobaan ma aha qof qof Puntland danteeda ayaa ma jiro haddii dadka reer Puntland dantooda la hayo dastuurka Puntland 23 jifi oo ma jeerteena baan xildhibaano lahay 23 jifi oo ma jeerteena baan xildhibaano lahay
وبيني وين حلمان ملها وبيني محلمان بوليه ولي بوا وبيني وضتك أجوبان مجرتين بكجلان هل حلمان ملها دولن كاس بابنت لا يالي صدح يلا با تنجفي أو هرتي يا مجرتين سكجلا بالله دلمي أو كراس العالم دقي يا دقي نمك ما أنت حكم كإسقاه يستع دقي محمد سليمان بدقي كوا ما أنت له أنا ودقان كي يجي دورة شكا مادة عيسو لكن إن المدحوين النقضان ربعضاتك أطليو لكن أنا وكي يجي دورة شكا مادة عيسو عقلي النوع عاسة أيال ربعضاتك إلا له ريماذو هدي مركا أنا ودقان كي يجي دورة شكا ديدي يا كاليتو أد حكوميسا واتاس هذا أدي وشاري دقان كي يجي ديدي إلا معملو أما أدي مقع الدولة دولة لغو معملو يا بري أدي معملو يساء الله يضحي مدحوين عن وحي رير بطلان بالحكومة يا ديسا اسموك بالذي اسموك أقل كبير أصل إساء اسمان أغا اسموك أقل كبير أصل إساء اسمان أغا نمان كاس عيسى محمود يري أنه أقول كأن دور شك مدع عيسو ربا حدنا إني أنه قلنا ما مران له العقتين ننكرين لحدن يلحران سارن هاي حلبانا دان إبسرين سان دادك ريربوتلان أبوبنو أنه جاب كأن ننسارن هاي داني دادكو سارن هاي لكن أنه جاب كأن ننسارن هاي halkaas ay hadda maraysa Puntland waxa ogaatan uqaalna male wax garadna male way hadii wax garad iyo uqaal leeyihiin dadka nimankaas ee qardajeexa ah ee qaaimiinta ee tuugada ah ee isa soo urursaday ee raba dadka reer Puntland inay boodaan barunta loo sheeglaa la oran laha nimba maanayd haysta dalkan meel ka fariista haddii xisbiyada galeysaan gala wataas laakiin hadda waxaan oo muuqata واجرت اللوجة هذه أدمن كسلام اللوجة إيوار المحايسة حال ضاضة أنا مرة باللوجة حقيقة هالك أوفرنا مرة بنوحان أوفرنا ضد كنا حقيقة أوسو قد بنو لكن قرد جاه يقرس كتور يو محمود سليمان يتره ليه وعيسى محمود تره ليهم ضد كرير بطلان كبجري كران هبل با تره له يهبل يا تره له ضد كحل أماها